waxaa magaalada muqdisho maantay kulamo gaargaaraha ku yeeshay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya cali yuusuf cali xoosh kaasi oo muqdisho kula kulmay hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariy qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka hiirshabeelle guudlaabe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen wasiir xoosh ayaa xubnahan waxa uu ku kala booqday hoyga ay ka kala degan yihiin gudaha magaalada muqdisho waxaana goor dambe war ay shaacisay dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay kulammadaasi in lagu xoojinayay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada saddexda ah dhowaan waxaa la filayay markii ay taariikhda ku beegneed labaatanka bishan aan ku jirna ee abriil in magaalada muqdisho uu ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ha yeeshee shirkaasi ma aanu dhicin waxaana ay dowladda federaalka sheegtay in shirkaasi dib laga cilaami doono uuna ka qabsoomayo inkastoo sababaha aysan si toosa u shaacin haddaba maamulka jubbaland waxa uu qaybka ahaa labadii sanay ugu dambeysay maamulada afarta ah ee wada shaqaynta tooska ah ay la leheyd dowladda federaalka maadaama puntland ay horay isku waayeen walow maamulka khatuma istete oo dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda soomaaliya aqoonsatay uu ku soo biiray dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka xogaya heshe shabeelle ayaa sheegaya in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay mar kale lumisay wadashaqaynta dawlad goboleedkii labaad oo ah maamulka jubbaland hogaamiye axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu dhowaan si toosaa kaga cudurdaartay imaanshaha magaalada muqdisho iyo ka qaybgalka shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada muqdisho inkastoo dowladda federaalka ay shirkaasi dhammaan shanta dowlad goboleed ee puntland ay ku jirta ku casuumtay haddana haddii uu ka qaybgeli lahaa axmed madoobe shirkaas waa uu qabsoomi lahaa sida ilo xog ogaalla oo ku dhow dhanka villas soomaaliya ay shabeella u sheegeen laakiin mar haddii axmed madoobe uu ka cudurdaartay imaanshaha magaalada muqdisho waxay dawladda federaalka soomaaliya guud ahaanba baajisay shirkii madasha wadatashiga ee labaatanka abriil ka dhici lahaa muqdisho ee lasoo dhaafay waxaana taasi ay dowladda ku dabooshay sida xogtaaanu ku helnay fadeexadda soo wajihi lahayd ee banaanka keeni lahayd in jubbaland ay sidaasi isku macsallaameeyeen si weliba tan iyo markii la dhammaystiray dastuurkii qabyada ahaa waxaa isa soo taraya oo si aayar aayar ah dibadda u imaanaya dawlad goboleedyada ay isfaham waagga iyo khilaafka haatan soo ifabaxaya kala dhexeeya dhinaca dawladda federaalka ee soomaaliya انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن افر او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه